wuxuu yiri saddexda beri ugu horeysay ama afartii beri ugu horeysay caano ayaa afka la iigu shubaayay buu yiraahday. Markii ay noqoto saacadda caynkaasi caynkaas ayaa caano afka la iigu shubaayay buu yiraahday. Saddexda beri ugu dambeysana wuxuu yiraahday caanihii waa laga goostay oo biyo ayaa afka la iigu shubaayay. Asxaabay, la soco qisada bilow ilaa dhammaad. Yaa caanaha afka ugu shubaayay, yuus ahaa cidda caanaha afka lagu shubaayay, yaase caanihii ka goostay, qisadusu maxay tahay? Ila socda, inala joogo insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay youtube-ka Shayma Flowers Channel. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo qiso dabcan dhacday berigii asxaabiyadii dhacday oo ku saabsan waqti hore ku saabsan dabcan asxaabiyadeedaho dabcan waqti hore ayay ku saabsan tahay. Qisaas raamanti inaan idinla wadaago walaalahay quruxda iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan mar walba markasta iyo meel kastoo joogtiin qiimo iyo qadarin iyo sharaf ayaa iga mudantiin. Maxaa yeelay waad isharafteen, waxay igu soo booqateen channelkayga, waxay siiseen like, waxay siiseen comment, waxay siiseen subscribe. Walaalahay yani masalan qiimo inaa idii hayo waajib ayay igu tahay. Qofka aniga itaageersan iyo kan itaageersanayn labadaba waan jeclahay. Soomaaliba ay tihiin, walaalahayba ay tihiin, qof kasta ra'yigiisa wuu ka hadli karaa, qof kasta ra'yi buu leeyahay, qofna aniga ra'yigiisa kuma qabsanayo, ma oranayo, waayo ay taageeri weysay, waayo ay jeclaan weysay. Maxaa yeelay adiga ra'yigaaga adiga ayuu gaar ku yahay, aniga ra'yigaygana aniga ayuu gaar ii yahay. Ugu qabsan maayo ra'yigaaga haddii aad aniga itaageersan tahay iyo haddii aadan adiga itaageersanaynba labadaba. Waan ku qanacsanahay fikirkaaga, fikradiina quruxda badan qofkii itaageersan iyo kuwa itaageersanaynba, fikradiina quruxda badan aad iyo aad ayaan ku qanacsanahay. Maxaa yeelay qof walba ra'yi ayuu leeyahay gooni u ah, mana ahan qofka bini'aadamka inaa cabrisid oo ra'yigiisa ka soo istaagtid. Intaas haddaan kaga gudbo walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay youtube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf, Shayma Sharaf qor, waxaad iga codsanayaa please please subscribe, like, share, comment, subscribe qorax badan inta waad iga codsanayaa. Maanta saan horey idinkugu sheegay baan waxaan rabaa inaan idinkala hadlo qiso cajiib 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 ah oo dhacday berigii asxaabiyadii dhacday ayaan rabaa inaan idinkala hadlo. Qisadaasi waxay ahayd oday ayaa wuxuu jiray nin, oday ayaa wuxuu lahaa xoolo, maasha allah tabarakallah ilaahay xoolo siiyey. Nin deriskiisa ahaa ama jaarkiisa ahaa oo waxaa jira faqiir ahaa oo ilmo iyo xaas lahaa, oo faqiirnimo intuu ku gaaray ilmahaasi xaaskaas wuxuu siiyey aanu haysanin xoolana aan lahayn. Ninkii xoolaha ilaahay siiyey oo xoolaha lahaa ayaa wuxuu go'aansaday, maadaama ninkan deriskiisa ah maxaa la yidhaahdaay aanu xoolo lahayn, xaas iyo ilmana uu leeyahay, una baahan yahay inuu quudiyo, wuxuu ku quudiyana aanu haysanin, inuu garab istaago uu garab qabto. Ilmaha ayuu wuxuu ku yidhahday waxaan ku siinayaa, wuxuu ku yidhi ninkii xoolo haystay ayaa wuxuu ku yidhi waxaan ku siinayaa hal ama neef geela oo markaa dhashay iyo cunugeedii ayaan ku siinayaa, si aad ilmaha aad ugu maashid ama ugu lisatid, caanaheedana aad u siisatid si ay ilmahaaga iyo qoyskaaga ugu noolaadaan. Dabcan ilmo yaryar ayuu lahaa markaas oo u baahnaa maxaa la yidhahdaa qutuliyan u baahnaa. Qofku dee markuu qofku yahay wuu isdabari karaa, laakiin caruurta yarka ahi misdabari karayaan, caano lama hayo ma garanayaan, quud lama hayo lama garanayaan, waxwaa la soo waaya ma garanayan markay ilmo yar yihiin meeshay joogaan. Laakiin dadka waaweyn wax walba way fahmayaan, wayna de isdabari karaan. Anyway, odaygii wuxuu siiyey ninkii faqiirka ah wuxuu siiyey hal buu siiyey ama neef geelaho irmaana ayuu siiyey iyo nirugteedii ama ilmaheeda ayuu siiyey caanaha si uu ilmaha ugu maasho reerkaas ugu quutaan. Muddo markii uu haystay oo caanihii uu lisanayay uu neefkii maasha allah uu ku baraaray oo ilmihiisii isagiiba ay maasha allah qutuliyoonkoodii halkaas ka helaan, ayaa waxaa dhacday abaar. Reebadii dabcan ahaayeen reeruhu, abaar ayaa dhacday. Odaygani oday weyn ayuu ahaa, ilaahay baa weyna waaxidahe, ilmo fara badana leh oo dad waaweyn ah. Abaar baa dhacday. Abaartii markay dhacday de reebaadiyuhu dabcan meeshakii abaari dhacdo waa la guuraa oo waxaa la sahmiyaa meel roob ka da'ay ama meel doog leh ama meel biyole ayaa la sahmiyaa oo yani masalan la sahmiyaa dadkaan aqoonin, yani meel biyole ama meel roob ka da'ay meel doog leh ayaa la raadiyaa, waa la soo baadi goobaa. Markii lasoo helana reerku halkaas ayaa loo raraa oo la geeyaa. Odaygii iyo wiilal uu dhalay ayaa waxay aadeen maxaa la yidhaahdaayey in ay baadi goob galaan meel walba oo biyo leh ama meel uun doog iyo wax leh, si ay xoolahii reerka ugu raraan ama biyo uga keenaan. Meel markii ay heleen adigu god ahoo aad u dheer oo maxaa la yidhaahdaay maxaa la yidhaahdaay xoogaa mumkin luqluq leh oo gudaha ah oo god ahna uu jabal ama jabal ah ama qar gebi hoostii ama qar hadbisa u taqaaniin, ayaa ay dheheen meeshaana biyo ka fiirinayna inay ku jiraan.
odagi baa wuxuu yiraahday aniga ii dhaadhiciya aniga galaya meeshan biyo kasoo qabanaya kasoo dhuraya odagii baa meeshii galay odagii markuu meeshii galay in muddo amarku meeshii ku jiray ayuu odagii dhaqdhaqaaq iyo dareen iyo waxba laga waayey dabcan wiilashii adu way ka daba dhaadhiceen way soo raraadiyeen waana la soo waayey odagii markii la waayey muddana ay meeshii dul joogeen wiilashii waxay isdhaheen odag meesha waa ku dhintay bay isdhaheen idinkuna ka daba dhimanina ee isaga taga bay isdhaheen meeshii ayay kaga tageen odagii aabahood ahaa ayagoo aanan dhaqdhaqaaq kala samaynin baadigoob samaynin dul joogin wax kala samaynin markay isdhaheen wuu dhintay way ka tageen wiilashii uu dhalay anyway muddo markay kasoo wareegatay adigu xoogaa yani kasoo wareegatay adigu saddex cisho meelaha miya ay kasoo wareegatay ayaa hunguri qaaday oo hunguri baa qaaday wiilashii waxay u tageen waxay isdhaheen odaygu waa dhintay maadaama uu dhintay way isdhaheen u daba mar bal odaygan isaga hadduu dhintay ninka neefka siiyey oo isagoo nool buuba siiyey ku yira qaade waayay ugu soo cishanayaan bal ninkii neefka la siiyey ilmihiis u maalanayay ayay u tageen ninkii markay u tageen waxay ku yiraahdeen waxaanu rabnaa hashii aabahaya ku siiyey iyo nirugtiisii inaad noo soo celisid markaasu wuxuu ugu jawaabay war aniga hashan aabihiin baa isiiyey ilmaha inaan u maasho maxaad iga rabtiin waxaynu ku yiraahdeen aabahaya wuu dhintay maxaa la yirahdaay hashiyadiina waan u baahannahay noo soo celi maadaama aabahayagii kusii u dhintay annaga ayaa hashiyada u baahan waana noo soo celinaysaa cala kulli xaal odaygii wuuba naxayba markii ay ku dhaheen aabahay wuu dhintay hashiyadiina waa u baahannahay ayuu wuxuu ku yiri dhib male hashiina iyo nirigtiina qaata laakiin aabihiin siduu ku dhintay xaalkiisa bal iiga shakeeya way u sheegeen halkii ay biyaha u doonteen iyo godkii odaga ay ku waayeen oo halkii ay kaga soo tageen ayay u sheegeen kadibna wuxuu yiri hasha waa idinsiinayaa laakiin waxaan rabaa inaad geysiin godkii aabihiin idinkugu wardambaysay oo aad dhahaysan ku dhintay ayaan rabaa inaad igeysiin godkaas markaa igeysiin hasha waa idinku wareejinayaa okay hashii wuu ku wareejiyey iyagina godkii ayay geeyeen odaga ugu wardambaysay godkii ayuu galay ninkii saaxiibkiisa ahaa maasha allah godkii markuu galay wuxuu baadigoob u galay ninkii odayga ahaa wiilashiisu godka kaga tiganayo baadigoob u galay ninkii ayuu soo baadigoobay uu ka raadiyay godka dhexdiisii alxamdulilah isaga oo godkii ku jiro oo nool ayuu ugu tegay uu kasoo bixiyey godkii markuu kasoo bixiyeyna uu soo qaaday banaanka markuu keenay ninkii caanayii de wax ku qabqabtay oo dee ninkii uu soo kaxeeyey ayuu waraystay wuxuu ku yiri niyow intaasoo muddo ayaa ku jirtay maxaa ku nooleyd yaa ku quudinayay buu ku yiri wuu waraystay kadibna wuxuu ku yiri niyow labadii cisho ama saddexdii cisho ugu horreysay buu ku yiri ama saddexdii beriya ugu horreysay markii ay xilligaa tahay ayaa caano afka la iigu shubi jiray buu yiri caano ayaa afkayga la iigu shubi jiray caanahaas ayaan ku noolaa oo aan quudin jiray buu yiri godka aanu ku jira labadii beri ama saddexdii beri oo kale ugu dambeysayna adigu isbuucan walba godka ku jiray labadii beri oo ugu dambeysay ama saddexdii beri oo ugu dambeysayna waxaa afka la iigu shubeeyey biyo oo caanihii waan waayey oo iga go-een buu yiri dabcan waad dareenteen waana fahamsantihiin baan umalaynayaa qisadatan caanihii waan waayey buu yiri labadii cisho ugu dambeysay biyo ayaa afka la iigu shubeeyey dabcan caanahaas meesha laga siin jiray inagu wada fahamsannay waana wada dareensannahay markaasuu adiga u jawaabay oo wuxuu ku yiri wallahi waxaa sadaqaysatid waa maasha allah tabaaraka allah waa shay cajiiba qisadatan intaasoo jeer ayaan dhegaystay haddana kama daalo waan jeclahay waa qiso cajiiba weeyaan waa qiso u baahan in lagu cibro qaato weeyaan maxaa yeelay wallahi markaasoo qisada ama ka sheekeynaya ama aan dhegaysanayo xaqiiqatan aniga dhan si ayaan noqdaa maxaa yeelay yacni waa qiso cajiib a wey wax kalen ku tilmaamo ma garanayo anyway wuxuu ku yiri caanaha labadii beriyo hore caanihii lagu siinayay ama saddexdii beriyo hore caanihii lagu siinayay hashi aniga aad igu sadaqaysatay caanaheedii ayaad cabaysay buu yiri markastoo aan hasha maalo oo ilmahayga aan siinaya adiga badaalkeeda ayaa lagu siinayay buu yiri hashas ayaad cabaysay labadii beri oo ugu dambeysay buu yiri ama saddexdii beri ugu dambeysay oo caanaha lagaa goostay oo biyaha lagu siiyeyna ka raalli noqda meel oo waxaan ku duubayaa xoogaa dabayl ka dhacayso banaanka ayaan ku duubayaa fideoga maxaa la dhaa xoogaa gudaha iscaajkii xasan kasoo cararay iyo hadalka iyo waxaas anyway wuxuu yiri labadii beriyo ugu dambeysay oo biyaha lagu siiyey caanaha laga goostay hashi adiga ah igu sadaqaysta oo isiisay ayaa waxaa iga qaatay buu yiri wiilashaadii maadaama iga qaateen oo anigii aan sidii caanihii iga go-een adigan caanihii ayaa lagaa gooyay buu yiri laanna shaygaa sadaqaysatay ayaa lagaa qaatay buu yiri oo lagaa goostay marka sidaa ladigeed ayaa biyo lagugu bedelay yiri booskii caanaha anigoo isticmaali jiray ayaa adiga biyo lagugu dabay maadaama biyo lagugu bedelay maadaama aniga aan layga qaatay buyiri hasha aygu sadaqaysatay maasha allah tabaarakallah qiso ku cibro qaadashan badan weeyaan qiso cajiiba weeye qiso qof kasta oo muslima loo baahan yahay weyna ku cibro qaato odaygu markuu ku yiraahday odaygu wuxuu ku yiri niyow yaa ku quudin jiray buu yiri yaa ku quudin jiray
وكيري إن أنت تكون ولد أنت نبري وكيري وجوابي عنا أي أفكار يوش بتشري قد إلا أو مقدي أسوق تشرو أي حسي وصدق استعانة هذه الله سبحانه وتعالى أنت أكينه أي أفكار وش باي سبحان ملك القدوس ملائكة أي وش باي سي إلهي أي وش دراعي الله سبحانه وتعالى أنا أمرك أسكله إن الصحابة قصة تنعيا بين إذا لو ذاقوا ما تتولي هذا واحد صدق قيس نسان صدق قيس تهدد أودان أود إن أي تهي لب حا صدقة تجارية حيا لي صدقة تجارية وعمل كأنك أقول إن هذه أدي متد هذا أدي متد قيامها عمل كستو أدنى لك قدر توي قايان إلا ولد صالحة وكوس الدعينا يتون فرع ورس أمر بعشرين ساعة إيوه صدقة تجارية أو على لب حذي عمل جوبي ويان هذا أودد أودان لب حا صدقة تجارية سي صدقة تجارية أقول نقطه وإلا ما كان ما تتعمل كذا وهو سعره وهذا استعماشد وهو استعماشد إن ولا له قيمة هي قدر أنت يقوم بدن أنت أيا قصد يدك سوكوبيا مركز إيميل قصد جوكتين وهذه تعلى هاي سبسكرايب هاي لله ونينا هدي أد إيه هزت قصوين عجيبة وإيسو قد بنكرتا سفرة إيكو شيغي وانا أغم هاد إلنا يا ولا له قيمة هي قدر أنت يقوم بدن إلسو ذاك قصوين كذا عجيب كأه وان أغم هاد إلنا يا anyway السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت سيقصدك قبحيا وانا كما سنتين لجوكستين ايه داوشي دا نقرح دا بدن